السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داود يال كسر دوادا تبنتينا برنامج كالصومالية اي سياسة دا هبين والباح ليادا نوكالي اياد كدا وطان هاقا ميديا اهلا بوحي نكسو قادنا حالة دا حساسي اي سياسة دا قده هدالك اي دبدا خضبا دا عاوة برنامج كاد كاقبقون دون تانا يا وحا كمي دا ورقي وقود دن بيي تالية ياسين فري او قاتي شهادة ديسا عدين ايسا انو يهي مشرح او تاقان قبشة دا ميت كمي دا baarlamaanka kuraasta muhiimka ee golaha shacabka iyo dood culus oo arintaasii ka dhalatay hooyada dhashay ikraan tahliil oo markale afka furatay eedeen culusna u jeedisay farmaajo iyo fahad yasiin ahmed madobe oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira xagga doorashooyinka beesha caalamkan hal codsi u jeediyay iyo abdikriin guuleed imaad salaad oo weerar culus ku qaaday cabdiraxmaan cabdishakuur oo eedeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble haddii ay tahay markii ugu horeysay channel-kan aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin waa habeenimo ay sii baxaysay isniin talaada ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha November sanadka 2022-ka waxaan ugu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena haddii aynu ka hormarno guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa diiwaan geliyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ugu horeysa ee doorashada ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xubnaha guddiga doorashada Galmudug ay diiwaan geliyeen waxaa ku jira xubno kuraasta lagu tartamayo qaarkood horey ugu fadhiyay iyo xubno kale oo iyana sanadkan isa soo sharaxay si ay u tijaabiyaan nasiibkooda. musharaxiinta isku diiwaan geliyay doorashada ka dhacaysa Galmudug waxaa ku jira taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. kursiga uu Yaasiin Farey u tartamayo ayaa waxaa la sheegayaa in musharaxiin badan ay isku hayaan isla markaana in madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qoorqoor shaqsigan uu u xiro si weyn looga soo horjeedo. guux xoogan ayaa ka socda Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyadoo kulamo arrintan looga arrinsanayo iyo sidii Yaasiin Farey kursigaas looga ceshan lahaa ay sii xoogaysanayaan. xubnaha kale ee golaha shacabka ee doorashooyinka ku soo bixi kara aadna u saadaalinayaan dadku inay awood ku qaadan karaan kuraasta ay u tartami doonaan ayaa waxaa ka mid ah Kulanajiis, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo saameyn ku leh guud ahaanba nidaamka nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa wajahaya culays badan oo uga imaanaya beelaha oo iyaga waxgaradkooda ay sheeganayaan in ay soo dooran doonaan cid allaale iyo cidda ay doonaan laakiin aan lagu qasbi karin in shaqsiyaad gaar ah farta loogu fiiqo in ay markaasi doortaan ama wax dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato iyaga qoorta loo geliyo. hooyada dhashay ikraan tahliil faarax ayaa mar kale afka furatay iyadoo weerar ku qaaday madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin xaaji daahir. qoyska ikraan tahliil faarax ayaa ku gacanseeray natiijada hordhaca ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo saartay maqnaanshiyaha gabadhooda oo raq iyo ruux tan iyo 26-kii juun sanadkan 2022-ka meelna aan lagu sheegin. xeer ilaalinta maxkamadda militariga Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan u soo bixin wax cadeymo ah oo muujinaya in ikraan tahliil faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda NISA iyagoo dalbaday in ciddii haysa xog ku saabsan maqnaanshaha ikraan ay u soo gudbiso dhinaca maxkamadda taasi oo la yaab noqotay. ikraan tahliil hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa hadalka ka soo yeeray xeer ilaaliyaha maxkamadda ku tilmaamtay mid la soo dhoobdhoobay oo isku day kale oo la doonayo in kiiska lagu marin habaabiyo ay tahay. natiijada ka soo baxday waa wax qaldan, waxaanu u fadhinaa wax kale ee maaha waxaynu sugayno. waa sheeko been abuura oo lasoo dhoobdhoobay, waxaan aqbalayno iyo wax lagu qanci karo midna maaha. waxay sheegtay in NISA ay baabi'isay dhammaan cadeymihii la xiriiray inay dileen gabadheeda dhowrkii bilood ee la weysanaa reerkeedana ay murugaysnaayeen, waxayna intaasi ku dartay in hadalka hadda ka soo baxay uusan waxba ka duwneyn waxyaabihii horay ay dowladda u sheegtay. gabadheena annaga iyo inta caqliga u saaxiibka ah waxaan rumaysannahay inay ku maqan tahay gacanta NISA, wax taas ka yarna ma aqbalayno. waxay intaas ku dartay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ay iyadu u geysatay dacwadda gabadheeda balse warka ay soo saareen uu kalsooni darro ku riday, iyadoo xustay in ay wax ka beddeleen aaminkii ay ku qabtay maxkamadda.
sidoo kale war aad iyo aad u kulul waxa uu ka soo yeeray xildhibaanad aamina oo ah xildhibaanada ku madasha dhinaca baarlamaanka muddo-xileedkiisa dhammaaday Ikraan Tahliil Faarax waxaana ay sheegtay in ay sheekadan u muuqato adiga lee dubo adiga lee daangeyso qoraal ay xildhibaanada soo dhigtay ayay ku tiri hadalka ka soo yeeray xeer ilaaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida Cabdullaahi Buule Kami ma aha mid sharciga waafaqsan sababaha soo socda dartood kow xeer ilaalinta baaritaanka kiiska ayay leedahay mooye go'aankiisa iyada ma lahan xaqna uma lahan in ay baahiso labo waxay ahayd inay cadeymaha baaritaanka ay helaan garsoorka ku simaan garsoorkana su'aalo ka weydiiyo tuhmanayaasha goob maxkamad oo fagaare ah oo la dhageysanayo sida kiisas badanba la sameeyey waxaa ugu dambeeyay kiiskii Allaahu naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdi Xakiin Dhagajoon oo eedeysanayaashii kiisaskaas meel fagaare ah garsoorku su'aalo ku weydiiyey iyaguna ay xaq u yeesheen inay isdifaacaan saddex maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aanka ugu dambeeya lahayd kadib marka ay ku cabir qaadato eedeymaha loo jeediyey tuhmanayaasha iyo isdifaacooda go'aankaas ayaana noqon lahaa mid ama lagu qanco ama lala qoonsado oo lala aado racfaan waxyaabaha sharciga hareer marsan ee ay xeer ilaalintu warbaahinta ka sheegtay waxaa ka mid ah in tuhmanayaasha ay u ogolaadeen in la baaro kiiskan sidee tuhmane xog uu gacanta ku hayo dembi isaga lagu tuhmayo cadeyntiisa looga heli karaa waxyaabaha aan maanka galeen ee hareeyay kiiska innaga kiiska Ikraan waxaan geenay maxkamadda ciidanka qalabka sida iyaga ayaana ka dhawreyna in ay galbaareedkaas go'aan ka gaaraan maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaan ka codsanaynaa in kiiska ay u qaado sidii kuwii ka horeeyay ee ay gashayn ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ikraan maanta idinka ayay garab idinka baahan tahay hadii maanta aan Ikraan cadaalad u helideeda la garab istaagina maalinba qof ayay irida u soo galeysa Ikraan Tahliil ama hadhawaato ama hadheeraato waan hubaa inay cadaalad helayso oo aan marnaba looga harin dadka la tuhmayo wa billahi tawfiiq ayay tiri xildhibaanad aamina oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka muddo-xileedkoodu dhammaaday xildhibaan aamina maxamed cabdi waxay ka mid tahay shaqsiyaadka sida weyn u garab taagan marka la eego kiiska Ikraan iyo sidii uu u guuleysan lahaa haddaba iyadoo kiiskan halkaas uu marayo dad badan kuma qanacsana nidaamka iminka xeer ilaalintu ay u wajahayaan waxaana la sheegayaa in xubno badan oo iminka ku ordaya qabashada kuraasta golaha shacabka ay doonayaan inay isaga difaacaan kiiskan sidaa daraaddeedna ay suuragal tahay in wax walba ay isbedelaan marka la eego haddii xubnahaas ay xasaanad yeeshaan oo aan loo dhowaan karin mahadsalaad iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa weerar culus ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saacado ka hor eedeen culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada muddo-xileedkoodu dhammaaday aadkana uga agdhow ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul uga jawaabay eedeen dhowaan ka soo yeertay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo la xiriirta xagga doorashada. Cabdikariin Guuleed ayaa ugu horeyn sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinta isla markaana mas-uuliyadda dib u dhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo gudiyadooda waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wada tashiga qaran guud ahaan gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudiyadooda oo ay iyagu la gaar ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka ay yiri haddii dhaliil iyo galbis waa haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana runtii xaggooda ayay jirtaa oo farta ku godan tahay waxaana xaqiiq dhab ah in la dhaliilo oo dhaliil weyn halkaas loo jeediyo sidoo kale mahad salaad ayaa isaguna su'aal geliyay sababta xilligan weerarka loogu qaadayo Rooble isla markaana indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiin uu ku sheegay inay yihiin doorashadiid farmaajo doorashada dalka ka socota dibad joog ayuu ka yahay in muddo ah dalabkeedana waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka
Roble si gaara wuxuu ugu xilsaarnaa doorashada Soomaaliland aqalkii sare si sharaf leh ayuu u qabtay golaha shacabka maalmaha soo socda ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada xulafada la ah Villa Somalia ay doorashada wataan gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo isagoo xusay in Jowharna jidka ay ku soo jirto. Waxaana sidoo kale uu diiday in xilligan la yiraahdo guud ahaanba waxaa suuragal ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dib u dhaca doorashada isaga uu ka shaqeynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Cabdiraxmaan marka la eego isaga ahaan uu u arko in xilligan Ra'iisul Wasaaraha xitaa uu ka shaqeynayo in AMISOM laga saaro dalka si Al-Shabaab mar kale dalka ay u qabsadaan oo ay dowladnimada u burburto. Ugu dambeyntiina Axmed Madobe ayaa wakiilada beesha caalamka la yeeshay wada hadal muhiim ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulanka la qaatay mas-uuliyiinta xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray loogana hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan bilaabida doorashooyinka golaha shacabka oo dib uga dhacday marar badan waqtigii loo qorsheeyay. Wakiilada beesha caalamka ayaana Axmed Madobe u sheegay in muhiim ay tahay inuu degdeg u bilaabo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka si looga gudbo muranka ka dhashay dib u dhaca doorashada. Madaxweynaha Jubbaland ayaana u sheegay wakiilada beesha caalamka in maamulkiisa uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyay ee bilaabashada doorashada shacabka, waxaana uu ballan qaaday qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Axmed Madobe isaga ayaa daafuray doorashadii dhowaan la soo gabagabeeyay ee golaha aqalka sare iyadoo la filayo in sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gudagalo doorashooyinka aqalka hoose. Guddaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Haga Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga waxaan idinka tageynaa sida iyo nabadgelyo.